marka ugu horeysa sidii gudoomiyuhu yiri waxaan jecelahay inaan salaamo runtii ugu hambalyeeyo hambalyo u diro degmooyinkii ku soo tartamay 30-kii degmo 29-kii habeen lasoo dhaafay tartanka fiican soo galay iyo dabcan 3-dii degmo 3-da kaalimood ee ugu horeeya galay oo ay ugu horeyso degmada Buurxa Kabo kaalinta koowaad gashay degmada Dharkeynley oo gashay kaalinta labaad iyo degmada Warta Nabad oo kaalinta 3-aad gashay waxa la leeyahay hambal iyo degmooyinkaas runtii waxaan jecelahay inuu mahad celiyo gudoonka gudoomiyaha iyo gudoonka gobolka Banaadir oo sidaa la sheegay 9-kii sano ee warbaahinta qaranku ay tartanka qabanaysay inteeda badan oo sanadkan uu ku jiro warbaahinta qaranka ka taageeray in kulankan iyo tartanka la qabto iyo in degmooyinka guuleystay dhiirigelinta la siiyo insha allahu tacaala gudaha gudoomiye nimada gudoomiye arrimo bulsho waa runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay gobolka Banaadir magaalada madaxa dalka Muqdisho ah caasimadii dalka inay rolkaas nationalka qaadato dhiirigeliso tartankan oo runtii la sheegay qiimo weyn ku fadhiya qiimahaasoo ay ka mid tahay ta ugu horeysa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobollada dalka kala joogta waqti badan uu kala xayiray dagaalada iyo dhibaatooyinka Soomaaliya muddada dheer ka jiray inay isbartaan inay taariikhdooda bartaan inay dalkoodii iyo degmooyinkoodii iyo meeshii ku kala yaalliin bartaan taasoo dowlad ahaan iyo dad ahaanba inoo sameynay samicno weyn qarankeenu sida uu isugu xidhan yahay iyo sida dhalinyarteena meelaha kala duwan ku kala nool ay u heli karaan fursad ay ku bartaan degmooyinka kale ee dalka iyo dabcan taariikhda oo ay ku jirtay marmarka qaarkood in degmooyinka waxyaalaha ay ku fiican yihiin la sheego sidoo kale tartanka waxaa laga faa'iidaa runtii in lagu qiyaaso ardadeena meelaha ay ku liitaan iyo meelaha ay ku fiican yihiin sida xisaabta oo kale sida taariikhda oo kale sida dalka iyo degmooyinkiisa iyo wuxuu ku fiican yahay wuxuu ku horeeyo oo kale wax badan oo marka tartankan oo kale dhammaado su-aalahaas in cilmi baaristii ka timid la geeyo wasaaradda tacliinta si ay ugu darto manhajka u ogaato meelaha ay dhalinyarada ama dhalinyarada iskuulladu ay ka liitaan ayaa muhiima marka runtii tartanka waanu sii wadi doonaa aad iyo aadna waa maanaynaa degmooyinkiiyo dhalinyaradii individually qofqof ahaan iyo degma ahaan iyo maamul ahaanba ka qayb qaatay waxaa la ii sheegay tartanka in habeenadii dambe qaabkao dhan laysu soo qaatay caawa xataa fiidkii waxaa laygu yidhi jawaari xataa inuu ku biiro Buurxa Kabo ayaa suuragala marka Buurxa Kabo hadday ku jirto haddee jawaari aqoontiisa waanu naqaanaay waxaa laga yaabaa shakigaasi inuu jiro in maragta dad aqoon-yahaniin waaweyna laysu soo kaxaystay oo tartanku markii dambe kululaaday ayaa laga yaabaa taasoo gudoomiye cumarna ku khasbaysa inuu sanadka soo socda xagga dambe kasoo galo baasha si aan looga hayn Dharkeynley marka hambal yaa leenahay in laysu soo qalab urursado degmooyinku ay runti ku tartamaan qiimo yeesho oo runtii waa waxaanu doonayna weeye marka mudane gudoomiye iyo dhammaan agaasimayaasha intii ka qayb qaatay tartanka hirgelisay wasaaradda warfaafinta agaasimayaasha Mr. Cheite iyo dhammaan dadkii kotoka qof ku dhowaa ee ka shaqeeyey kamaramaanis ku jireen farsamayaqaanadu ku jireen macalimiinta manhajkan ama su-aalahan lagu tartamay jawaabahooda soo dejiyey haddana saxayay ay ka mid yihiin kulligiin waxaan idin leeyahay hambalyo waad guulaysateen ciid mubaarak ay hoba haddii beri saa dambe iyo ama saa kun mid kamid ah waa maalin ciida weeye marka in ciidaas aynu maragta si khayr qabta oo amniya aynoo kusoo gasho oo ku dabaaldegno ayaan rajaynaynaa ilaahay idankiis iyadoo laga taxadirayo xanuunka aniga iyo gudoomiyaha iyo gobolku aanu liirka u ahayn
coronaviruska in laga taxadaro. Runtii guddoomiyuhu habeenkii koowaad wuxuu ku taliyey tartanka ha la qabto, laakiin waxaa hadda already aad ku dhawaaqdeen oo degmooyinkiina diyaarsan yihiin, mudane wasir waad furi kartaa, laakiin waa in distanciga la ilaaliyo, caafimaadka iyo annagoo dhamina habeenkii arkanaan taladaas ka bixinay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaa cidina caafimaad ahaan ku saamoobin tartanka lasoo galay oo dadku ay kala dheeraayeen. Ilaahay idinkiis. Haddana waxaanu bulshada Soomaaliyeed fursadan meel kastay joogaan, guddi ahaan, guddi qaran ahaan, oo aniga iyo guddoomiyaha iyo basma iyo kulli agaasimayaasha aanu ka tirsanahay guddiga wacyigelinta qaranka, ka hortaga iyo la dagaalanka xanuunka safmarka ama fayruska coronavirus, waxaan leenahay ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka bixiyo, ilaahay caafimaad hayna siiyo, ciid mubaarak. Aad iyo aadna kulligiin waa idinku mahadcelinaya. Aad u mahadsantihiin.